kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba duridi aad ka joogtaan kusoo dhawaada musalsalkii walaalaha waqtiga kala weecay oo warbixin cusub ku saabsan sidoo kale tan waxaan warbixin cusub idinkaga wadnaa musalsalkii howlgalka sirdoonka ee tiskilad isagana sandaram aad ka daawanaysiin laba goos goos ayaa laga kasoo kala bandhigay labadan musalsal sidoo kale tan kanaalka e t v xayisiin ayuu u sameeyey musalsalada xilligan ama sebtembar iyo oktoobar la daawanayo ayaa goosgoos guud ahaan laga soo bandhigay musalsaladii iyo dhammaan jadwalka e t v laga bilaabo sebtembar ilaa sanadka dambe maarsa laga gaaro. Haddaba waxuu ku jiro musalsalka walaalaha waqtiga kala weecay oo isagana xayisiin loo sameeyey oo ay kasoo muuqdeen jilayaasha musalsalkaas t v-ga. Sidoo kaleetana goosgoos gaar ayaa laga soo bandhigay musalsalkani, waana goosgooska xilqadda 19aad oo la daawan doono 11ka sebtembar sida loo badinayo. Dadka inta badan waxay isku raaceen hadeer 11ka sebtembar in xilqadda oo dhammaystiran la daawanayo. 11ka sebtembarna waxay ku beegan tahay maanta waa sabti, sabtida soo socota ayay ku beegan tahay. Marka maalin sabti habeen axad soo gelisaa turkiga laga daawanayaa, subax axadna waxaad ka helaysaa kanaalkeena labaad ee filim sida media qofkii yaqaana ayaa yaqaana, qofkii aan garanayninna hadeer haraadsado oo subscribe hasarta, haddii kale linkiga ayaan hoos kuugu dhaafinaa filim sida media. Halkaasaad ka helaysaa musalsalkani xalqad walba oo cusub marka lasoo bandhigo. Haddaba xilqada 19aad goosgoos ayaa laga soo bandhigay. Goosgooskana arrimo dhowr ah oo cajiib ayaa lagu arkay. Goosgooska ayaan falanqayn ku samaynaynaa. Goosgooska waxaana lagu tusayaa markii fagta hore kulan dhexmaraya Doruq iyo aabihiisa iyo Caakif. Doruq sidaan wada ognahay wuxuu soo ogaaday ninkii orhan ahaa qofka dilay. Kahor intaynan horta musalsalka xalqada goosgooska intaynan falanqaynin, hordhac yar aan ku sameyno aan idin xasuusino qaabkuu ku dhammaaday musalsalka. Qadiir oo la xiray, dushana laga saaray dilkii ninkii orhan ahaa ee u shaqeynayay Caakif, sidoo kaleetana caruurtii oo xeryaha agoomaha iska diiwaangeliyeen halkaasna iska dhiibeen oo halkaas ku wada noolaanayaan. Reerka inta kaleetana guriga way ka guuriyeen. Sidoo kaleetana musalsalku wuxuu ku dhammaaday ninkii Doruq ahaa oo ogaaday in aabihiis uu waxan dhan ka dambeeyo, waxaana u sheegay tolka. Musalsalka meeshuu ku dhammaaday. Haddaba xilqada 19aad goosgooska laga soo bandhigay waxay tahay ninkii Doruq ahaa markuu ogaado in aabihiis uu wax iska dambeeyey tolka ayaa usoo sheegay. Uu soo baxaya aabihiis ayuu u imaanaya, wuxuu dhahayeen aabo ma adigaa toogtay ninka orhan ah ee adiga kuu shaqeynayay, sababtoo ah wax walba hadeer waa la ogaaday. Dabcan wuxuu u sheegay in tolka uu ogaaday wax walba, waxaana dhahay tolkaa meesha ayuu joogay, wax walba ayuu indhihiisa ku arkay. Qadiir inuu meesha joogay, inaad adiga dilka fulisay, qadiir dusha aad ka saartay, booliskii imaaday, wax walba ayuu ogaa tolka. Ay aabo runta ii sheeg, ma adiga ayaa orhan dilay? Doruq su-aashiis ayuu weydiinayay aabihiisii, laakiin odaygii Caakif ahaa isagaa weli gaarigii kaxaynayay. Waxaan kala jeednaa yacni isagaa musalsalka hadeer fura u ah uu beeninayaa warkii oo dhan. Wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan, been baa lagu sheegay, wuu isdifaacaya. Taas beddelkeedii wiilkiisii ayuu dirdiraya hadalla ayuu been ah ayuu markaasi u sheegaya, wiilkiina hadalladii ayuu aaminaya. Dabcan waxaa loo baahnaa Doruq iyo tolkaaba inay baxaan booliska si toos ugu tagaan, runtana u sheegaan in markaasi oday Caakif uu wax walba ka dambeeyey. Sidaas ayaa qadiir lagu soo saari lahaa, laakiin taas ma aysan samaynin. Caakif ayuu la tashtay aabihiis, Caakif ayuu la tashtay wiilkii, odaygiina waa isdifaacay, wiilkiina sidii ayuu arrinkii ku dhaafay oo booliskii waxba umuusan sheegin. Tani waxay ka dhigan tahay in qadiir dhowr xalqadood uu xabsigu kusii jiri doono, xabsiga dhexdiisana dhowr xalqadood lagu doobi doono. Aadna arki doontaan qadiir oo xabsigu ku jiro mar walbana lagu soo booqanayo. Intaas kuma ekanay Doruq uu soo baxaya, wuxuu la kulmayaa Aasiya, wuxuu ku booqanayaa xeryadii agoomaha. Waxay leedahay Aasiya, Doruqa hortayda taagan ma kii aan aqaanaa, mise waa Doruq cusub? Sawtoo isbeddel ayay ku arkaysaa. Waxay leedahay ma ninkii aan garanaya tahay, mise mid cusub? Bal ii sheeg waxaad ii sheegi lahayd, ayay leedahay, maxaa dhacay? Dabcan Doruq muxuu u sheegi rabaa? Laba mid weeye.
warkii aabihii u soo sheegay ay isku difaacayay oday cankif ay beenta ahaa intuu jeebka ku soo rito ayuu aasiye ula imaanaya oo uu dhihi doonaa walaalka isagaa dilgas fuliyey oona u qalma inuu xabsiga ku jiro ani adigana sidaasan isku weynay calaacal noocaas inuu ula imaado ayaa suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagala inuu ula imaado waxba kuuma qaban karay anigoo og walaalka inuusan wax dembi ah lahayn, aabihiina waa nin awood badan, ay booliskana uma sheegi kari, nolosheen oo dhan ayaa burburayso. Inuu sidaas dhahan waa suurtagal oo duruq uu ogaado in aabihiis waxan uu ka dambeeyo laakiinse uusan sheegi karin cabsi uu aabihiis ka cabsanayo. Labada midley way duruq in markaasi jiha qaldan loo diray oo been laga dhexsiiyey oday caakif waa nin maskax badani, ama in markaasi caakif wiilkiisii uu uhanjabay shuruudna uu ku xiray, wiilkiina cabsi u qoyskiisa hooyadiis iyo walaashiis u cabsanay inuu u aamusay uu qadirna uusan u badbaadin karin, aasiyna inuu arrinkaas kala tashto uu ugu tegay isagoo weliba ilmeynaya ayaad arkaysaa marmar. Marka duruq wuxuu dhihi doonaa xalqada 19-aad ayaan ku arkaynaa, laakiin aasiya waxay ku aragtay isbeddel. Isbeddelkaas aan ogaana wuxuu yahay labadaas mid aan sheegnay mid bay noqon doontaa. Ninka qadiir ah waxoogii xabsiga kusoo booqanayaan walaalihiisa aasiya cumar iyo weliba gabadhi yarad ii amal ahayd, wuxuu walaalihiis u sheegaya inuu xabsigan kasoo bixi doono. Wuxuu dhahayay waxba ma ismurjinina, goor dhow xabsigan waan kasoo baxaya. Hadalkaas labo micno noqonaya: in qadiir uu helay caddeyn ama rajo uu isku badbaadin karo xabsigan uu kaga soo bixi karo, taas inuu hadalka ka wado, ama inuu hadalka ka wado inuu xabsiga kasoo fakan doona uuna argoosan doona dadkii dembigan dusha ka saarayna uu ka argoosanayo. Waxayna u muuqataa in aasi war ay u keentay qadiir, walaalkeed qadiir inay hadal u keentay, hadalkaasoo ii soo maqashay damcan in markaasi oday caankifu waxwalba ka dambeeyey, isagana uu falkaas ka falcelinayo uu leeyahay waan soo baxaya oona soo fakanaya inuu ka wadalo suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu caddeyn helay ama uu war maqlay, rajo gashay, uuna ka wado xabsiga waligii soo deynaya sharciga isoo fasaxay. Labada mid weeye hadalkiisa micnihiisa waxaad arkaysaa wax yar kadib isagoo xabsigii kasoo baxay, amaba xabsiga dhexdiisa ay u muuqato qof uu kula dagaalay. Nin buu fiirayaa, ma xabsiga dhexdiisu ku fiirayaa mise xabsigii uu kasoo baxo magaaladii iyo guryihii waaye dagaalka meeshuu ka dhacay? Qadiir oo nin fiirayaad arkaysaa, meeshuu ku fiiraya laakiin ninkaasi uu ku garaacayo lama ogo. Xalqada 19-aad ayaan oganaynaa. Waxaa macquul ah qadiir in ciidan lagu soo dalbaday oo caakif haddana uu qadiir xabsiga dhexdiisa kusoo weeraray oo qadiir xabsiga dhexdiisa uu dagaal ku galay ayaa suurtagal ah. Waxaa kaloo goosgooskan lagu tusay daawadaasha qiimaha badan, ninkii beerka ahaa iyo shactirada badnaa ayaa kulan la qaadanay gabadhii abika ahayd, iskuulkii ayay dib ugu laabanayeen caruurtii, shangul caruurteeda wey, gurigii ayay dabcan kusoo laabteen, odaygii waa sidiisii, kursigii ayuu ku fadhiyaa sidii ayuu naafo u yahay. Habartii shangul ahayd dadaal uma yara caruurteedii iskuulkii ayuu ku celisay. Waxaa macquula iyadii caakif inuu heshiis dhex maray, sidoo kaleetana iyada ee markaasi mar walba way habaartamaysa oo waxay ka xun tahay in caruurtii xeryaha agoomaha iska diiwaangeliyeen halkaasna ay joogaan. Caruurteedii sida ogoljan iyo weliba gabadheydii abika iskuulkii ayay ku laabteen, iskuulka markay ku noqdaanna waxaa kulan wada qaadanayaan beerka iyo weliba abika. Beerka jacaylkiisa ayuu u sheeganaya gabadha abika aan waxna dhahaya waan ku jeclahay, iyadana waxay leedahay miyaad ilowday walaalkay ogoljan inuu aad iyo aad ku doon doonayo misena uu ku raadraadinayo dagaalkaada iyuu mar walba raadiya, adigana wuu kula celiisan yahay haddii warkan uu maqlo inuu ku dhaafay miyad u malaysay, hadalka hoos u dhig iyoon lagu maqlin bay dheesaa. Markaasuu farxaya beerka, wuxuu dhahaya oo ma waxaad kala jeedaa ani adiga xiriirkeena inuu qarsoodi inoo ahaado hoos aan u dhigno cidna aynan u sheegin. Haddaba waxay u muuqataa inay jacaylka ka aqbashay laakiin ay qarinayso, isaga si waadax oo bablig ayuu jacaylkiisii ugu sheegtay inuu dadka ka qariyana ugamuusan talagelin, laakiin iyada waxay ka wad hadal sarbeeb ayuu u dhibto. Waxay leedahay walaalkay yuusan ogaanin, dadkani yuusan nagu ogaan, qarsoodiha inoo ahaado wax walba, isagana sidaasuu ku dhoola cadeeyey. Haddaba goosgooska dhammaadkiisa waxaana lagu tusaya gabadha yarad ee amaal ahayd ayaa loo imaanaya, qof baa la hadlayo, walaashay taasi inay la hadlayso waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah qof kaleeta ama haweeney kaleeta inay la hadlayso, cod keliyan maqlayna. Codka wuxuu dhahaya amaalii qoys fiican oo hanti leh oo sharaf leh
sidoo kale tana aad kuu xanaaneynayaan ayaan kuu helnay. Qoyskaas ayaad la noolaanaysaan, iyaga ayaa ku korsanayaan, ilmahooda ayaad ka mid noqonaysaan. Sidaas ogow ayaa la dhahay gabadhii yarad ee Amaalay ahayd. Amaal markay hadalkaasi maqasho, gabadhii Amaal ahayd markay hadalkaasi maqasho, way diideysaa, way ordaysaa, guri kolkiisa ayay ku carareysaa, guri dushiisay fuuleysaa, iyadoo ordaysa misena diidan in cadaasa ay raacdo ama ay wataan, ayayna si nasiib xumo ah, nasiib xumo meeshii ayaa lasoo jabayso gurigii. Halkaasay kasoo dhici gaaraysaa, meel ayay qabsanaysaa, iyadoo walaashid aasay u qaylinayso, ayuu goosgooska ku dhammaanaya. Dabcan Amaalay meeshi miyay kasoo dhici doontaa, oo ma dhaawacmi doontaa, ama may dhiman doontaa, mise waa la badbaadin doonaa? Kolley meel yar ayay haysataa oo bir ayay qabsatay, wayna soo dhici rabtaa. Sababtay u soo dhici rabtoona waa carar ama baxsad ay ka baxsanaysay in la wato. Dabcan sababta loo wadan rabana waxaaba suurtagal ah in Amaal la watay oo cidiidadu markay tagtay ay isku dayday inay kasoo baxsato, gurigooda korkiisa ama dushiisana ay soo fooshay, halkaasna ay kasoo dhici rabto iyadoo baxsad ah. Labadaas macnaba way noqon kartaa adig kori hoos in la wato ayay diidaneed. Marka gabadhiina intay carareysay ayay shalkaasi gashay oo meesha ayay kasoo dhici rabtaa, yaa badbaadin doona? Goosgooska meeshuu ku dhammaaday 11 September ayaa inoo ballan ah waabay. Haddii xalqada lasoo bandhigo ka hor, haddii lasoo bandhigana waan idiin soo gudbinaynaa. Laakiin 11 September haddii lasoo bandhigo maalin axad ah, kanaalkeeni Film City Media xalqada oo dhammaystiran ood ka helaysaa. Waxaan gudagelaynaa goosgooska laga soo bandhigay isagana musalsalka kaleeta ee howlgalka sirdoonka la dhaha ama tiskelet. Musalsalkani xalqadiisa goosgoos laga soo bandhigayn xalqadii 14 ayuu ku dhammaaday ee Turki ahaan, waxaana ku dhammaaday iyadoo laga shakisnaa inuu dhimanayo atooraha musalsalkaas ee Sardar, maadaama dhaawac uu soo gaaray xabadna ay ku taalay kadib markuu badbaadiyey diyaaraddii iyo rakaabkeedii. Diyaaradda soo la qorsheeyey in markaas lagu qarxiyo xaruntii ciidanka sirdoonka. Haddaba diyaaraddii wuu badbaadiyey, dadkiina wuu badbaadiyey, laakiin isagii ayaa nafsadiisii halis ku jirtay. Waxaa kaloo nafsadooda ay halis ku jirtay atirishada filimka Sahra iyo kooxdii kaleeto iyagana uu ku qarxay bamba ay ku qarxday, maadaama dhinaca tareenka iyo dadkii badbaadinayay. Musalsalka meesha ku dhammaaday season 1-kiisii season 2-ga goosgoos guud ayaa laga soo bandhigay oo season 2 ah. Xalqad gaara goosgoos laga soo bandhigay ma jiro. Season 2 oo dhan ayaa goosgoos laga soo bandhigay. Goosgooska waxaana lagu tusay laba laadir oo musalsalka soo galeen. Laadir waxaad u muuqataa laadirka timaha aan lahayn ood arki doontid sawirkiisan inta idinkaga muuqdo goosgooska dad ku soo aragteen ood ku aragteen. Ninkaasi iyo sardar aqoon weyn ayaa ka dhexayso. Laadirkaasi ayaa taxana soo galaya oo balaaya miran ah, wax badan ayuu qasi doonaa. Sardar iyo Sahra way isjeclaan doonaan sida goosgooskan ku arkayna wey. Markay isjeclaadaan haddana way isbar qabanayaan. Sardar waxuu dhahayaa muhiimadda ugu weyn nolosheyda waa inaan dalkayga difaacaa, sidoo kaleetana aan ka xoreeyaa dhibaatooyinka iyo burcadda iyo markaasi argagixisada wax walbay sameynayaan inaan ka hortago weye buulay. Waxaad arkaysaa dagaalo badan oo dhacay, qaraxyo badan oo markaasi dalka Turkiga ka dhici doona iyo dalal kaleba inta howlgala ay ku guda jiraan sardar iyo kooxdiisaba. Waxaan goosgoosku ku argaweynay odagii timaha dheeraa. Goosgooska waxaa kaloona lagu tusayaa laadir kaleeto oo cusub oo taxanaha soo galay. Laadirkan waad taqaanaan, waxaad ku daawateen musalsalkii Marjaashli, geesigii reer Marjaashli. Atooraha Jalaal aabihiisa ayuu ku matalay musalsalkaasi oo ku jilay. Haddaba musalsalkaas uu dhammaaday, musalsalkan ayaa lagu soo diray odaygaasi. Dabcan weji laadirnimo ayuu u muuqday wejigiisa, inuu qaybta laadirnimo jilaya iyana u muuqataa, maadaama laadirkii horeeta la dilay. Laadirkii musalsalkan sii waday waa la dilay. Waxaan ogeyn xalqadii u dambeysay musalsalku ku dhammaanaysay soowan in la dilay. Odaygii ciidanka sirdoonka hogaaminaya taliyaha ahaa booskii ayaana dilay, oo mindig xalooshka geliyay sidaasuna laadirkaas ku dhintay. Maadaama laadirkaas u dhintay, laadiriin kale oo booskiisa galaan ayaa loo baahan yahay, oo season 2 ayaa bilaabanaya. Marka isagana goosgooskaas ayaa laga soo bandhigay, laakiin xilliga la daawanayo ayaa xoogaa shaki ku jira. Taariikh rasmi ah kama hayno. Waxay u badan tahay musalsalka walaalaha waqtiga kala waacay inuu isagana la socdo oo isku xilli la soo diinayo.
waxa suurtagal ah isbuucan in la soo daayo ama isbuuca kaleeto. Haddii isbuucan la soo daayona waan idin soo gudbinaynaa. Isla inta ayaan ka wadnay, isla inta kanaalkeena Kaamil Drama ayaanu kasii socon doonaa. Marka sidaas ayaan kusoo gabag intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa muuqaalkeenii labadaasi musalsal goosgoosyadii laga soo bandhigay ayaan sharaxaynay. marka Kaamil Dramana waxay goosgoos iyo musalsala degdeg warar soo dhaca waan kusoo gudbinaynaa. laakiin musalsalka oo falanqaysan, gaar ahaan oo musalsalka walhalaha waqtiga kala weecay oo falanqaysan, waxaad kaga bogan kartaan kanaalkeena labaad ee Filimsada Media. axadda soo socoto, beri waa axad, axaddeedii kaleeto ayaan soo gudbinaynaa, sida haddii lasoo gudbiyo way dhanka Turkiga. wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.